بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لكم دوالة channel كينا ملك سوتشوكتين. Please subscribe, share, like, comment. And maanta waxaan oo sameynayaa laba boolash oo kala duwan. Mid Soomaaliga taqaaniin oo aan carruurta san jirnay ee Soomaaliga ahaa ee sonkorta lagu diri jiray iyo mid kale oo ah bila sonkor lagu sameyn doono insha Allah bismillahi kariim. Midka u horeysa waxaan ku daraynaa biyo soo shubanaysa 5 koob biyo ah. waxaa ku darsanaysaa 2 koob oo oatmeal ah. waxaa ku darsanaysaa kale koob caano ah. waxaad kale ku darsanaysaa 5 qaado sonkora. waxaad kale ku darsanaysaa qaado subag ah. inta meel ku darsatid iyo cusbo yar oo fariisuula aad ku shubanaysaa. waa isku walaaqanaysaa marka inta isku walaaqdo ku karkarayaa insha Allah bismillahi kariim. markuu karkaro cabaar baad walaaqa kama joojinaysid, waad walaaqaysaa marba waad ku noqonaysaa. dabkana waad u yareynaysaa haddii Ilaahay yiraahdo. insha Allah bismillahi kariim. ka kalena saa usmeyn waa arkeena indhihina macalleedii ah. daawasho wacan. asxaabay haddana waxaan oo sameynayaa kii labaad. waxaa ku soo shubanaysaa koob biyo ah. waxaa ku darsanaysaa half cup boolish ku darsanaysaa. daasad intaas isku qasaysaa waa isku waxaynaysaa. in yar cusbo ah pinch of salt waa ku darsanaysaa haddii Ilaahay yiraahdo. waa ka karinay waa walaaqe suu kaaga dhigin digsiga. markaa walaaqdid waxaa sameynaysaa qofkii raba caano wuu ku darsan karaa laakiin caano kuma darin aniga. biyo iyo waxaan isku kariyay oatmealkii. marka waxaan sameeyo kale waxaan ku shubay baaquligii. markaan baaquligii ku shubay waxaan ku darsaday oo dusha kaga daray wax alaal waxa jeceshaan ku darsan kartaa adiga dusha kaga darsan kartaa. ani waxaan dusha kaga shubay chia seed, strawberry, blueberry iyo sabiib
iyo cranberries ku dhex jira iyo coconut flakes aan ku dusha kaga daadaadiyey coconut shredded ama flakes aan ku dusha kaga shubay waxaa kaloo ku tusaday malab qof walba wuxuu ku tusan karaa qofkii rabo sonkor ku tusan karaa at the end laakiin kan waa caafimaad and healthy inta ka dambe waa si yar ka duwan kii hore aan sameeyey waxa weeyaan sidii hore aan samaysan jirnay oo ala horeba afurka iyo samaysan jirnay iyo caruurta loogu sameeyo nafaqada leh kan dambe waxa weeyaan isaga sonkor ka maqan qofka macaanka qaba bilaa sonkor buu cuni karaa oo wuxuu fiican yahay qofka macaanka qaba iyo qofka dhiigkarka qaba iyo thyroidka dadka qaba intaa u fiican tahay wax badan oo sonkor kuma jirto because macaankan sare dusha laga daadiyay baa ku macaanayna hadda jeceshahay marka please subscribe share like comment and hadduu la yiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu